tan labaad mucaaradku waxay leeyihiin mucaaradku waa sheekeeyaan dadkay u sheekeeyaan ee xikmad kale ay hayaan ma laha guddoomiyaha baarlamaanka xilka lagu wareejinaana waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha baarlamaanka isagoo muddo xileedka 7-20-ka December uu xilkii golaha aan hadda igu dhex wareysanaysaan uu dhammaaday kadib ayuu garow ku sheegay shirkii uu uga qayb galay 2016-kii sidii madaxweynihii xilligaas joogay uu ku joogay inuu ku joogayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo isagana uu ku yahay guddoomiyaha golaha shacabka anna aan maanta ku ahay xildhibaan golaha shacabka oo ka hadlaya ajendaha maantan horyaalla oo ah wax ka beddelka qodobkiisa koowaad hindi sharciyeedka waxbarashada iyo boqolkii maalmood ee barnaamijka ra-iisul wasaaraha xukuumadda sidaasaa ku joognaa ayaguna waxaan leeyahay warkooda waa iska kalaam faadi sidaan aniga hadda u watooda igu dhex wareysanayso golaha shacabka ugu wadanaa